xoghayaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka Antony Blinken ayaa soo saaray war saxaafadeed uu ku muujiyey walaaca ay dowladdiisu ka qabto dagaalada ka soo cusboonaaday ismaamulka Tigreega iyo dhimashada dadka rayidka. Xoghaye Blinken ayaa ugu baaqay ciidamada difaaca ee dowladda Ethiopia iyo Eritrea inay degdeg u hakiyaan howlgallada wadajirka ah ee ay ka wadaan waqooyiga Ethiopia. Waxaan uu dowladda Ethiopia ugu baaqay inay ciidamadeeda kala baxda dhulka Tigreyga. Sidoo kale, xoghayaha arrimaha dibadda ayaa ugu baaqay dhinaca dagaalamaya ee Tigreygu inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada daandaansiga ah ee ay ka wadaan deegaanada ku hareeraysan gobolkooda. Baaqan Mareykanka ayaa noqonaya kii labaad maalmo yar gudahood, iyagoo ugu baaqay in dowladda Eritrea ay ciidamadeeda kala baxda dhulka Ethiopia. 12-kii bishan Oktoobar ayay ahayd markii dowladda Mareykanka oo ay wehelinayaan dowladaha Australia, Denmark, Jarmalka, Holland iyo boqortooyada Ingiriisku ay cambaareeyeen howlgallada ciidan ee ay Eritrea ka wado waqooyiga Ethiopia. Baaqyada kala duwan ee dowladaha reer galbeedka ayaa ku soo beegmaya walaacyo kale oo ay soo saartay qaramada midoobay. Xoghaye ku-xigeenka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gargaarka degdega Martin Griffiths ayaa sheegay in dagaaladu saameeyeen shaqaalihii hay'adaha gurmadka, iyadoo ay dhaawacmeen laba ka mid ah howlwadeennada hay'adda IRC kadib markii uu ku dhacay madfac magaalada Shire ee gobolka Tigreyga. Roode Maxamed, CBA TV.